الرحمن الرحيم maanta oo ay tahay bisha 12aad 2018 oo maalin sabdi ah sabdi shaqo cusub wadankoonan waa maalinta shaqada ugu kulul laga qabto waxa naga soo kordhacay anagoo filanayno aad aan ugu faraxsanahay dhalinyaradii harka nabada oo udbahoodii dhigahooda sito oo deeq u wada dhismaha tiyaatarka oo dareeskooda wato oo gabdhiyo wiil leh aad u mahadsan yihiin waa dhalinyaradii u horeysay ee ayagoo deeq wado iridda ka soo galay ayagoo la ogeyn isxilqaan way kacday samaday maraysaa ninkii laga badiyo waa beenloo wadanka waxba kuma laha ma rabo inaan war badan siiyo galo howlaan qabsanaynaa way mahadsan yihiin wiilasheedii iyo gabdhaheeda dhalinyarada harka nabadda waana wacyigelintana inay nagala shaqeeyaan waa jecelnahay maadaama dadkan waxay iloobeen in la xusuusiyo u baahan yihiin aad iyo aad ay u mahadsan yihiin waana ka gudoonnay deeqdan 200 oo jaajuur ama bulukeeti oo noocii birmada ahaay ayay noo keeneen waana ka gudoonnay way mahadsan yihiin